بسم الله شاكا ما مانتا اعدا آه يوحي سبا ذا هاي وحينا لما قعد بحذي ولا ليز يزحزدي وضيقا نوحوها اسكري هوريتي حساهاتي يسوق هاد ودو قوبي وحونا دلاي سد قبله وما تانا اه وحو كيري ما دام ما تهين وحن دون يا هل قبر وحن تي ذا مشا ماموشا مركا ساوحي بلا بين سد حذوذي إنه سوق بصدان مدبا دوضان kolkaasaa odaygii intu uu la yaabay ayuu wuxuu u sheegay haddaba waan u jeedaa anigu dooddiinee waxaan rabaa mid walbo waxay ku fiican tahay inay iisoo bandhigto meeshii ayuunagu tegay oo wuxuu u sheegay inay soo fikiraan saddexdoodii ayaa mid kacada waxayna tiri aniga ayaa ah mid u qalanto kursigaani aabbo ee fadlan aniga iigu codeeya markaasaa labadii kale waxay yidhaahdeen annaguba waxaan nahay labo kale oo aada u wanaagsan sidoo kaleetana hantida aabbo maamuli karaya haddaba maalin ayuu siiyey gabdhuhu inay kasoo fikiraan waxay ku fiican yihiinna ay soo bandhigaan mid mid ayuu ugu wacay ayuuna waraysi ka qaaday middii koowaad ayaa bilowday waxayna sheegtay inay tahay ayada mid aad u fiican lacagtaadana waan huwa aabo inaan maamuli karaayo haddaba midii kaleetana ayaa waxay tiri anigu waxaa nahay mid dadkoo idil iyo dariskoo idil ay jecel yihiin sidaas darteedana lacagtaadan waa maamuli karaa midii kale ayaa waxay tiri aabo anigu waxaa nahay mid jecel walaalaheeda lacagtaadana sidaas ayaan ku maamuli karaayaa odaygii ayaa saddexdiiskula wacay wuxuuna u sheegay hadalkooda inuusan ku qancin uu u baahan yahay ficil فعل كاسو وحموشنا يا قبلو وحي بلامين مدولي بيني فكرتو وحي ايكس مين لهيت deeta mid ayaa soo baxday waxayna u timaaday oday beerelay ah waxayna u sheegtay inay ka gadanayso beertiisii markaasuu wuxuu u sheegay lacag badan laakiin lacagtii iyada way ku waafaqday deetana waxay la wareegtay beertii middii saddexaad ayaa u timaaday oday xoolalay ah waxayna ka wada gadatay xoolihiiyo idil حدا بمدي سد حد مسك حدا فكر موسى كسر دعنة يضو كليا وح أي ويسي مركع سهدنا وح كسر دعى فكر كلا يا عبلا حدا وعم حي فكر كاني لانك كلاي مدي حولها ايبستي وحى هاشي حول البضن و اعدوا تربضن نفتاذونا اي كرياقظو كفرح سند بريطولا بهذا هذا انا و هاشي وحى ايدو سماسي لكنسي وحى كصودا ومري مدي ام فكر كلهن اهد اهدو العش هذا حولي يؤذي الايا وحي كبريسي دوركا وحولي يؤذي الوحي كرنقذن kuwo duurka gala iyo mid uu duurka dhurwaa u ku cuno tii kaleo beeraha gadatay ayaa u timaaday beertoediiyoo idinna waxay ku qabatay dab markaasaa walaasheedii kolkii ay imaaday suwixii dambe waxay aragtay beertoodii oo isku beddeshay bacaad oo wax dhiri aan ku oolin midii kaleetana xoolaheedii dhan welibay u raadiso way weyday deete maalintii aabbahooda uu balamiyey labadii waxay la soo noqdeen iyagoo oo murugsan midna waxay la soo noqotay iyadoo oo faraxsan aabbihii go'aanka qaatay ayuu u sheegay wuxuuna ku yidhi haddaadan idinku ismaamuli weysaan aniga ayaan ii qori tuuraya midaasna ayaa noqonaysa midda maamuli doonto hantidayda markaasay saddexdoodii wada qeeliyeen oo waxay ogaadeen saddexdood haddii loo qori tuuro mid inay noqonayso weyna isu kala xasdeen odaygii wuu fikiray wuxuuna yidhi go-aan kale ayaan soo qaatay anigu markaasaa ayagoo aad u dhegaysanayo waxay yidhaahdeen aab bay inoo sheeg go'aankaasi waan ku faraxsannahaye markaasaa wuxuu yidhi hadda kadib waxaa idin maamulaya qof kaleeto idinkan iga madax bannaan waana gabadhaani tan ayaa ah mid hadda kadib hantideeda maamulaysa saddexdii gabdhood arintaani maysan ka xanaaqin oo raali ayayba ku noqdeen taasi ayaaba waxayb noqotay mid mucjiso ah gabadhii islamarkii waxay ku bilowday handadaad iyo amar bixid waxayna u sheegtay amarkeeda qofna inuusan kasoo horjeysan kareynin saddexdii gabdhood waxayba bilaabeen inay isku qoslaan saddexdoodu mid walbana isku dhaleecayso adigu ma noqon adiguna ma noqon intaas keliya ayaabay ahayd farxaddoodu maalintii xigtay waxay iskugu wacday meel saddexdii gabdhood waxayna u sheegtay hadda kadib inay shaqo qabanayaan loona baahan yaha gurigaani beerta yar ku taallo inay iyagu falaan midwlibna hool ayay u dirtay mid beerta ayay falaysay midna haruurka ayay ku shugaysay midna xoolaha ayay waxay ka siibaysay dufta ama dhagorta saacado kadib markii ay daaleen ayay shaqadii joojiyeen waxaanu u sheegeen inay daaleen ee u baahan yihiin cunno markaase waxay tiri naag aan shaqaysan anigu cunno iguma laha mid ka mid ah gabdhaha ayaa waxay ku tiri orodaha guriga iska gala maanta baahi ayaan iskaga seexanaynaaye oo intaas iyadu waxay ka lahayd dhagar waxayna bilowday beertii inay fasho keligeeda howshana keligeeda ay qabato taasoo iska gedgadayso gabadha la yihi amarka ayada ayaa laga qaadanayaa markaasay intay u timaaday ayay u sabciso waxay tirhi wax fiican ayaad adigu qabatay cunnadaadana hadda ayaad igu leedahay markaasaa intaay soo fadhiisisay ayay waxay siisay saxankeeda cunnada ahaa markaasey waxayba biloawday cunnadeeda si farxad leh inay u cunto labadii gabdho ayaa soo baxeen waxay arkeen walaashoodii oo cunayso cunnada aad ayay ugu murugoodeen waxayna bilaabeen dood iyo kayli markaasaa walaashood waxay ku tiri aniga waxba hay la hadline gabadha amarka bixiso keliya la hadla markaasee waxay u imaadeen gabadhii waxayna u sheegeen sidaan inay tahay xaqdaro markaasaa waxay ku tirhi tani waa walaashiinaa mid niga fog maaha hadalkan idirina soo xusuusto middii shaqaysata keliya ayaa cunaysa maalintii sidaas ayay kusoo dhammaatay maalintii xigtay saddexdii gabdho waxay ku soo waday gaari waxayna keentay dhul fog oo dhul beeraad ah kaasoo dhulku dhan wada cagaaran yahay laakiin wax miro ah aana ku jirin waxayna u sheegtay saddexdooda gabdhood in loo baahan yahay dhulkan inay ka dhaliyaan miro markaasaa waxay ku tiri oo maantoo idil annagu inta miyaan ka shaqaynaynaa oo beertaani sida tan u weyn waxaynu tirin waa amarkayga inaad qaadatiinna waaad ku qasban tihiin markaasaa saddexdoodi gabdhood murug iyo tiiraanyo galeen howshaani iyagu aysan u baranin markaasee waxay bilaabeen inay shaqaystaan shaqadiina way bilaabeen ayagoo ah kuwo taajiriin ah dhanka kaleyna aabbihii ayaa ka waraysta howsha siday ugula socoto gabadhii markaase waxay u sheegtay inay gabdhuhu shaqaysanayaan si saxna howshooduna ay u wataan hadalkaasi aabihii aada ayuu isagu ugu farxay dhanka kaleyna saddexdii gabdho gooray goboldhac saacaddu ku dhowdahay ayay nasteen inta ay daaleen waxayna sugeen gabadhii oo bilaa intaase kusoo noqotaa iyagu dibna gurigooda ay ugu celisaa markaasaa mid hadashoo <muchos> waxay tidhi innagu hadda inta miyaan joogaynaa oo ma noqonayna miya markaasaa mid la hadasho waxay tirhi taasi ma ahan mid saxa inta annagu ma joogayno ee waanbaxaynaa soo bax ina keena guriga ayaan ku noqonaynaaye kolkaasaa habeenkii intay soo socdeen waagii ugu bariyey kolkaase waxaabu u imaadeen gabadhiyo tinta iska shalaysanaysa kolkaase waxay yidhaahdeen maxaa sida tan noogu gashay annaga meeshaas cidlada ahna noogu soo tagtay nooguna soo noqon weysay markaasee waxay tiri anigu shaqadeeda ma aha inaan i soo doono ee waa keliyo inaa idin geeyo hadda kadibna idinka ayaa dib ugu soo noqonaya meeshaani markaasaa ninkii shaqaalaha ahaa la yaabay saddexdaani gabdho xaasidnimadooda keliya inay inta keentay markaasaa waxaa maqashay gabadhii waxayna tiri arrintani marnaha ku fikirin waryaaha haddii kala shaqadaada ayaad ku weyneysaa markaasuu shaqaalihii ku baryo tamay in shaqadiisii laga burinin habeenkii ayaa la gaaray gabadhii amarka bixinaysayna waxay rabtaa amar ina bixiso saacaddan haddaba maxaa dhici doono la soco qaybta xigtay sheekada